tifigiistar ayaa warbixin ka diyaariyay halka ku dambeeyay mashruuci biyo xireenka oo laga hirgelinayay deegaanka Xumbaweyne oo magaalada Hargeysa u jirtay ku dhow 70 km oo maalgelinaysay dawladda Imaaraadka iyadoo fulinaysay shirkad laga leeyahay dalkaasi Syria oo lagu magacaabo Concert mas'uuluhu ka yahay Wasim Harun oo isla dalkaasi Syria u dhashay mashruucan ayaa la bilaabay sanadii 2016 bishiisi labaad iyadoo shirkadaasina bishii 7aad ee isla sanadkaasi si toos ah u halgashay isla bishii 9aad ee sanadii 2016 ayaa shirkada Concert bilowday inay sagbadii ugu horeysay dhigto goobtaasi iyadoo isla bishii 2aad ee sanadii 2017 si toos ah loo bilaabo xayndaabka iyo gabyanadii kala duwanaa ee loo sameeyay goobtaasi isla bishii 4aad ee sanadii 2017 ayuu soo gabagabeeyay gobay mashruucaasi inkastoo la cadeeyay lacagta ku baxday mashruucani sidii xaqiijiyay xildhibaandeey Ahmed oo ka mid ah gudiga arrimaha bulshada ee golaha guurtida Soomaaliland wuxuu tilmaamay lacag gaaraysa 14 milyan inay ku baxday mashruucani bal dib u eegna munaasabadii lagu furay mashruucani oo xadhiga uu ka jiray madaxweynaha ku xigeenka hadda Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saliici oo isla waqtigan ahaa madaxweynaha ku xigeenkii xukuumadii madaxweynaha Siiraanyo iyo goobtina ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan oo ka socotay xukuumadaasi qorshaha maanta aanu wadno waxa uu salka ku hayaa 5 sano ee soo socda Soomaaliland waxa aynu ka qaban doono 9 sektor oo kala duwan waxaanu wadnaa dalkan oo xoog saareyna inaanu biyihiisa xidhno waxaana qiimaha weyn maanta noo tahay waxa weeyaan biyo xireenkii koowaad ee maanta Soomaaliland laga sameeyo xildhibaandeey Ahmed oo ah xogeyaha gudiga arrimaha bulshada ee golaha guurtida Soomaaliland ayaa ku tilmaamay in gabi ahaanba mashruucani fashilmay sidoo kalena xukuumadda ugu baaqay in mas'uulkii mashruucani waday tallaabo laga qaado isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi halkani waxa weeyaan mashruucii Xumbaweyne oo aad aragtaan maanta siduu yahay waxa weeyaan halkana aan taaganahay waxa weeyaan waa halkii la qoday waa 500 isku weerka ay lahaa waxa loo qoday Soomaaliland waad aragtaan in aan ciid dul taaganahay roobba daaya ilaa in badan booyminka roobina hayay mashruucii lacagta badan ku baxday ee faraha badan ee ilaa 14 milyan ama 13 milyan ku dhowdhow ama kama badan ba waad aragtaan roobabkii daay in aan wax bii oolin ay ciidi taalo waxa weeyaan sababtu waxa weeyaan Soomaalidu dhulka deeyadaale waa dhul Soomaaliland waad aragtaan waxa weeyaan mashruucan cida qaadatay cid Soomaaliland ma yahayn nin Suuriyaana ba qaatay baa la yidhi lacagta intaa la qaatay isaga muraadkiisu waxay ahayd inuu lacagta uu qaato haddii uu nin lix jecel leh wadanka ka yahay ama lix jecel ka qaba dee sidan oo kale may dhacdeen lacagtaada aragtay xadigaa la buqaatay in halkan beero lagu sameeysto oo biyo qabatan noqoto ama meel walba oo Soomaan aaga u dhow ilaa Xumbaweyne ayaa loogu talagalay in beero laga sameeysto waad aragtaan in mashruucaasi fashilmay waxa weeyaan ninka Soomaaliland ciidan waxan aad aragtay halkan ka sameeyay ee mas'uuliyadeeda lahaa maxaa ku dhahdaa eelkan dhaamkan qoday waxa weeyaan waa in orlad gala waa in la xisaabiya waa in maxkamadda soo tagaa waa in la xiraa isaguna waxaaba imika aan maqlayaa aan yara maqlayaa inuu haddana Soomaaliland shaqo ka sii hayo ninkii dee sidaa u galay wadanka ayaa haddana imika dee Soomaaliland ciidda biyo inooga dhigay ayaa imika haddana doonaya inuu mashaariic ka qaato Soomaaliland oo jooga marka waxaan leeyahay mudane madaxweyne ninkaasi wadanka way laga mustaafiriyaa madamu khasaaraha keenayte fiirka Soomaaliland oo fadhiya dalka istaga Imaaraadka Carabta Baashe Cawil oo isna ka warbixinaya mashruucan iyo faa'iidadiisa waqtigaasi wuxuu yiri mashruucan wuxuu socday muddo 13 bilood ah sida warbixinta aad ka hesheen waxa runtii ka manaafacsan doona dadka deegaanka haday noqoto xoolo dhaqatada iyo haday noqoto beeralayda wuxuu noqon doonaa biyahan oo arkaysaan oo ah imika roobkii 2020 ayay qabtay biyo sanadkiisa insha Allah inuu gaarsiiyo oo laga raysto abaarihii iyo dhibaatadii faraha badnayd ee jirtay dalkeenana had iyo jeer waxyaabaha ugu waaweyn ee la soo dirsay ay ka mid yihiin biyo la'aan
aynu imika arkayno abaaro baan dalka ka jiraan oo xoolahi iyo dadkiiba saameeyay insha Allah waxaan rajaynaynaa mashruucan iyo mashaariic kale oo dalka Imaaraadku hore ugu ballan qaaday oo kamid ah oo kani kow ka ahaa oo aynu filayno laba mashruuc oo kale oo dhaamay dhaqso u bilaabaan isla xildhibaan Dayib Axmed ayaa isagoo sii wata hadalkiisa wuxuu dhaliilo xoogan u diray mashruucani oo mar kale ku tilmaamay lagu khasaaray Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ninkay adiga kala quusato ayay geela u dirataa nin aan waddanka dan kala hayn oo aan future ka fasugeyn oo u soo lacag doontay ayaa mashaariicda la siiyay mudane madaxweyne waxaad ogaataa haddii ninka ajnabiga ee contract-ka ee ka qaata waddanka contract-ada haddii aan cid ku daba joogta ama cid ilaalisa oo Soomaaliland aan lahaynin oo aan rajo kama qabo waddanka isagu lacagta yar intuu qaataa buu wuxuu doonaa inoo malmalaasaya marka ninkaas siiriyaankii waad aragtaan inuu khasaare u geystay waddankii lacag 13 milyan oo ay Imaaraadku bixiyeen inuu halka ku qaatay dhowr iyo toban milyan oo dollar ah dhulkii loogu talagalay biyo inuu qabtaana waa adiga arka oo imika waxa weeyaan dee halkaasi halkan aan taagan waa ciidii weeye waa halkii la doonayay inay biyo fadhiyaan ayaa ciidii taala 13 mitir bay hoos u qodantaa la yidhi 13 mitirba biyo ma fadhiyaan ciid baa fadhida waxaasoo dhan keenayna waxa weeyaan farsamadii baa la kala shaxaaday farsamadii baan sidaa ahayd loo qaban for example imika baraagaha reer miyigu qotaan ninka reer miyigaabaa dhaaban ninka halkaa qoday baraagaha reer miyigu qotaan dhoobo mooye ciidi ma gasho gacanna way leeyihiin gacan sidan oo kale dooxan oo kale bay leeyihiin oo biyo u qaada dhoobo yaruun baa laga soo qaadaa markay biyo ka dhamaadaan dee waxaad aragtaa ninka barkada qotay reer miyigi inuu ninka siiriyaanka ka aqoon badan baad aragtaa marka waxaan leeyahay mudane madaxweyne kii imika waxaa geystay ee aad aragto biyihii iyo biyihii inay ciid noqdeen dooxii $12 million dollar ku qaatay inay biyo noqdeen halkii biyaha laga filayay inay ciid noqotay ninkii caynka ahaaba imikana leeyahay Soomaaliland contract-adeedu gacanta kula jiraa oo imikana surveygii wadooyinka ayaa la siiyey marka nimaan kuu furayni yuu kuu rarin baa la yidhi mudane madaxweyne ninkaa suuriyaankii wuu fashilmay yay waxba DP wall yay waxba Imaaraadku inagu canda dowline Soomaaliland dadka Soomaaliland ay aqoonta u leh mashaariic aqoonta u leh ee ka aqoon badan isaga jira marka waxaan soo jeedin lahaa nin dalka dan kale ama rajo kale ama dee ummadiisa u tulaya in mashaariicda noocan oo kale la siiyay ahayd marka waxaan leeyahay mudane madaxweyne ninka mashaariic dambe waddanka yaan laga siinin aan iska hubsanno wuu soo shaqo tagay waxa weeyaan waxa la wuxuu qabtay ma jirtaa dee taasaaba kaasaba fashilisa dee biyihii halkii biyaha ahayd waa taa ciidda ah mudane madaxweyne marka ninka dee ha la baadho weliba lacagtii uu diiyay wixii uu qaatay iyo wixii intidii halkan ku baxday inay khasaare tahay isaga ku maqan tahay waa in isaga odhad la geliyo haddii kale waa in waddanka laga diraa ninkaas suuriyaanka oo cid kale la keena duur rugman jiray boqolkii sanadood ee ugu dambeeyay waddankeenan ayaa la gartay halka keliya iska xijin karta ee ugu haboon inay meesha yara dhuuban ayaa loo gartay waa meel yaro aad u dhuuban oo dooxu ka dhuubto xaggeedii dambena waxaa ku yaala dhulka oo dhan goblan iyo hareeraha buuraaba dhagaxa madow dhagaxa madow iska xijin kara biyaha xooggooda is a wonderful project but it is really a grain of sand wakan wasiirkii deegaanka ee waqtigaas ee xukuumadii madaxweyne siiray oo iyaduna ka warbixinaysa mashruucani isla waqtigana wasiirka deegaanka ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi doonaynaa biyaha maanta la xiray inaynu kaga faa'iidaysano sidii loo beeri lahaa dhirtii loo soo celin lahaa loo beeri lahaa dhaamka maxaan ku lahdaa dhaamkii xunba weyne waa boorkiisii kaasi waa waxa weeyaan halkan waxaa ahaan jirtay laag la yidhaahdo laas dheero waxaa ka cabi jiray xayawaanka iyo dadka waxa la wixii haraadee aagaas oo mara ama xoolaha ama dad aba ka cabi jiray laas dheeraa la odhan jiray maxaa laas dheerihii imika iska daa wax kale la qabto laagtii yarada xayawaanka iyo dadku cabi jireen laas dheero waxa weeyaan way aasantay iska daa dhaambiya inoo galaanay iyadiiba aasantay oo masaxantay marka waxa weeyaan dee mudane madaxweyne shimbirihii iyo xayawaanka iyo wixii dhulkan ka cabi jirayba biyaynu sugana inay dhaam galaanay way haraadeen oo imika haraad baaba dee loogu baqtay meeshan laaska waxa laga cabi jiray laagta yare
أنا أنا وسير كبيها الصومالي الآن أي حكومة مدحوينة مصبيحي ومرقلها وكيلة الصومالة وحكة ويدين مشاريع ذاك الدول أي حمبا وينة وحوت المامي سيدة درادي حدان أنا عدي سماي سيلا إيمان وحرلي أما بروغرام حرلي إيو أقون إيو وحلة تابان كرو سبستانشيال أما تانشبو حدان إلا إيمان وزارة ها وحنا وقر شيء صن الحوينا هنا أن وجود بين إن سيدا وقر صاحب بدن الله وقر دواقة المشروع عس أنا شقين كريم بيحرين كنا يا تشوقي صو صلاق قد يصدق هي ثمان متر إيه هذا دين عيد قدارة دي سنا إسكو تيران بقولي كم ثمان متر ورقي سنا وكف فديو دول قاد يشم بقولا متر حد يجي بيها لوجو تلا جلا أيلا تلمامين ود حيان استد بقولا كوني لاهل مليون متر كيوبيك تكستوا عتم دحوين موسى بيحي أيلا لوجو فديا بر تلا بدوارن تاني كقادو اسمان أحمد اسمان ستارتي في هرجيسا